السلام عليكم قولوا تشرف تلم الكسن شروق دان ميلن تي في قرنك الصومالي ويو أكدو عدوار كالتلفزيون كوي داي كين أليو بدنا غيدا غن تد يارس إن كلي قوضو بدوار كن كوين ولي باكو مداها رئيس زارق حكومة دا فدرالك الصومالي ولي با أوسايا لكولمي ergeega xogeyga guud ee qaramada midoobay Soomaaliya qabilsan ambassador James Wan wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Hussein Roble iyo xafiiska ka qabilay wakiilka xogeyga guud ee qaramada midoobay qabilsan arrimaha Soomaaliya danjire James Wan wasaaraha Roble iyo danjire Swan iyo kooda doorashada kumada doorashooyinka nabadgelyada iskaaladowka Soomaaliya iyo beesha caalamka ka eedan horumarka dalka Mr. Isman ayaa waliba uu qaramada midoobay sheegay intii taageerada geed dareerka doorashooyinka Soomaaliya ee Soomaaliland ku awi intii doorashada xasilooni iyo hufnaan ah yen qabsadaan Ra'iisul Ku'aynka dawladda Soomaaliya waliba uu la kulmay ama uu shir gudoomiyay shir ololku doohay miisaaniyadda dawladda sanadka 2022 mudane Mahdi Maxamed Guuleed khadar Ra'iisul Ku'aynka dalka iyo shir gudoomiyay kulan wasaaradda maaliyadda wasiirada cusub ee xukuumadda iyo kabandhka ee miisaaniyadda dawladda sanadka 2022 iyo 2023 wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Abdulrahman Beyle iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waliba iyo kabandhkana golo wasiirada cusub iyo miisaaniyadda dawladda sanadka 2023 geek waliba wasaaradda wasiirada cusub ee Soomaaliya la wadaagan ee faafaynta miisaaniyadda dawladda sanadka 2023 oo hadda la diyaariyay Umar Gabagabe ee maraayta muhiimadda kulankeena waliba haysatay in isku kaalada lahayn dardargelinta koran qaadowka dakhliga gudo iyo arri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Beyle wasiir Beyle iyo mahadnaq wasaare Roble iyo xukuumadda ama Ra'iisul Ku'aynka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo kulankaasi iyo ona wasiirada fikirsho iyo talaabadii oo la wadaagay madaxda Ra'iisul Ku'aynka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxda wasaaradda iyo waliba iska boore intii dardargelin koran qaadowka dakhliga dawladda wafdi suugaamiye waa ergeyga xogeyga guud ee qaramada midoobay Soomaaliya waliba geek la sheegay intii sideer caasimada galmudugga Dhoosmareeb madweyn ku heeganka dawlad goboleedka galmudugga mudane Cali Daahir Ciid ya garoonka diyaar deegaanka ee beledka Samareeb ee caasimada galmudug ka dhawaay wafdiga wakiilka xogeyga guud ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Wang iyo ana ku madhayeen wakiilka midowga Yurub midowga Afrika oo goboleedka igaadi wafdi sara oo beel caalamka ka jiraana si oo safar shoo galmudugna la xiriir arrimo abniga doorashooyinka siyaasadda sidoo kale safar shoo iyo waliba qayb ku haatay caasimada galmudug intii iyo hirgelin xarunta ee weyn ayuunka iska waldada doona beledkaasi kaasi oo horumarka qaramada midoobay ee deegaanada galmudugna kula shaqeeya oo dhana kalena madwiinaga dawlad goboleedka galmudug iyo waliba isku qayb galay xaflada ka dhaariyay gudoonka cusub ee maxkamadda maamulkaasi iyo xeeralinta galmudugga munaasabad uu ku dhigay xarunta madaxtooyada galmudug ee ka dhaariyay gudoomiyalka maxkamadaha gobolada iyo kuyageenada xeeraliga guud iyo galmudugga dhawaan madweyne Axmed Cabdi Kaari qorqor uusa maga dhowe munaasabadii waliba qayb galay madweynaga galmudugga ku heegaanshay gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha maxkamadda sare ee xaaladda gudanta dhowraha guud galmudug qubno lamada gole ee dawladda iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda cadaaladda gudoomiyaha maxkamadda sare ee galmudugga garyaqa Cabdullaahi Maxamed Gacal iyo waliba uusa dhaariyay gudoonka cusub ee maxkamadda heeralinta kala dardaarmay sadaacnimo intii uu ka deegan dadka madwiina dawlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo bogaadey hubno subax ee degarsoor ku soo nafari intii helishay guddan daacadnimo ka jirta danta dalkii dadka waan iyo hormariyan danta guud tan gaarka in iyo isku dhaafan madwiinaga iyo waliba iska amri dhammaan laamo ammaanka hay'ada dawladda intii iyo sodon in la shaqeeyan garsoor ku soo nafari intii jaran cidda sharciga ku sarreyta iyo hanu sharciga hortiisa iyo sheegantii iyo dadkan la madhayna anka dambayntiina todoba qof iyo amoodi tiro kale dhibiha deertii markii qarax ku dhigay magaalada Peshawar ee waddanka Pakistan anka yaraan todoba qof iyo dhammaatii oo konton kale dhibiha deertii qarax ku dhigay fasal awlaada walka bardaa dugsi dhanaga diinta la ka bardaa kiyaala beledka
بشاور عاس دالكاسي باكستان سراكيل بوليسكي شيغن سراكيل سوتاكي شيغن تيوار كاسي وسكودي وقويغا بلدك كيالا بشاور دادك كعمودين تريد يلاباتن إلا سودان دهيتي دراسين كالان يقلي بها كدير تيانا سيون كيران تميسة دقوف تمن إيو سدقوف ونك جارة دادي سلشيغي يو كوحدة مسؤولية دلاي هاتن لشيغن تي انجرنا warar hore ay sheegayeen intii 4 kumada dadka dhamaaday iyo haayeen awlaad laakiin tan iyo wali baa iyo taato lako laabade misl ku nagade baladka bishaawar oo ka dhow hadka afghanistan iyo wali baa sii meel inta badan ku dhayn rabshado ee kooxda taliban iyo dawladda leesana koor yahay markii dableeyo weesan weerarka qaaday school military ka baladkaasi iyo meelashay boqol iyo konton awlaad ee lka leey qaraha iyo waliba la sheegay intii dhigiye saacadda markii ay tahay siyeedkii iyo barkii subaxnimo iyona saasi saraakiil booliska BBC ay sheegay qiyaasi leedan qof yaa la fahamsiiyay intii iyo ka jiraan fasalkaasi oo diinta la kabarda ulankaas oo madrasa goobrogyaan waliba sheegay intii ciidamada booliska iyo ka aragan dhismaga lankaasi oo ku qayb galay ama wadada boorsa ka jiraan walaal qaraha oo isla markaasina meela si fasaade ka war wakaaladda wararka FV iyo waliba booliisku yigeen mise ku yigeen saraakiil booliiska intii la maalmiinta kumadeen dadka dheebada hadeerti ee wasaaradda Pakistan Imran Khan iyo waliba wasmuud iyo intiis aadan kooni khasaare nafeed meela si ku dhay soo nisa adag nambar ee qaraha meela si ku dhay gulu tii sharaf tii warka telefishin qaranka Soomaaliga isan ku gulu daasayna intan ikkay.